iyo kurgalka xaaladda ee ka taagan beeralayda iyo qaabka shaqadu socoto iyo wax soo saarka si guud inaan maaragtay bal ee la fiirno dadka shaqaalihii iyo dadkii beerta joogay iyo beeralaydiina aanu booqano day dhiirigelin tahay ee sida aan wada ogsoonahay hadda waxa soo dhow waxa la galay xilli roobaadkii ee waa xilligii la soo diyaarinayay beerashada ama maaragtay in wax lala soo baxo ama dhul kala diyaariyo waxaanu joognaa beer aad u weyn ee dadka inta badan waxaad moodaa inay aaminsan yihiin in aan lascaanood ama eryadeeda ama buuraha waxba laga soo saari karin lascaanood waa dhul beeraley ama gobolka sool ama ACC dhulkeeda waa dhul aada u ballaaran waa dhul ku habboon wax soo saarka waa dhul aani dalag wax kasta loo baahdo ee laga soo saari karo saa ka wada aragtaan waxaa socota basashii diyaarinteedii oo maaragtay laga soo rareeyay ee lagu soo diyaariyay qaab nursery-a ay hadda shaqaaluhu gacanta ku hayaan oo u soo rareen maaragtay fieldiga biyihiina ku soo daayeen ee waan bogaadinayaa wax soo saarka iyo maaragtay shaqadan adag ee lagu xilligan ay u hayaan dadka ee iyo sida quruxda badan shaqadu u socoto waxaan rajaynaynaa wax soo saarka gobolka iyo guud ahaan ee SSC Khartoum inuu gaadho meesha ugu fiicnayd oo isku filaansho ah saxufiga sare ee maxamed cali bire tifiga qaranka saaka howl maalmeedkii baan u soo baxnay shaqo aan ugu soo baxnay magaalada koonaheeda beer hadhi xunshee goocacde ku yaalla inaanu mataqaanaa uquurgal ku samayno beeralaydu siday wax u beeranayso halka ay wax marinayso wax soo saarka dalka wax soo saarka mataqaanaa gobolku ama magaalada lascaanood xagga beeraha inaan wax ku ogaano haddii la yidhaahdo beertan oo ugu sokaysay beeraha ayaanu ugu soo hormarnay run ahaantii waxaan kala kulannay shaqo aada u wanaagsan oo meesha ka socota dalagyo kala duwan isma lahayn mataqaanaa markaad dee beertan aragto lascaanood area dadka markay dee lascaanood arkaan waxay isdhahayaan meel cagaaran oo meel beer lagu beeri kara maaha laakiin de waad u jeedaan indhihiisa indhihiina idin macalina shaqada ka socota taas waxaa ina barasaa meel walba oo mataqaanaa dalkeenna ka mid ah in wax lagu beeri karo waxna lagala soo bixi karo waa beer ku dayasho mudan beertan aan aragnay haddeer annagu beeralayda kale iyo mataqaanaa shacabkuma inay ku daydaan waxaana sidoo kalena halka ka hadlay qaar ka mid a beeralayda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ka warbixiyay dalagyada kala duwan ee ka soo go-a beerahooda iyadoo lagu jiro xilli roobaadka waxa weeyaan waxaa ku yaalla oo lagu beeraa dalagga beeraha sida inta ka soo go-da dhulkeenna sida basbaaska barbarooniga gelayda waxaa la yidhahda digirta qaraha shamaamka dalagga beeraha ka soo go-oo dhan waxa weeye insha allah waa ka soo go-aan waxaan gacanta ku inay tahay basal bahashaas oo dhan waxa wulla kana shaqaynaa haddeer noogu badan beeraha wax lagu beero cilmigeeduna noo baxay muddo dheerna waa ka soo shaqaynay howlgalkeedana ku jirnay saasoo ay tahay dadka waxaanu fahansiinaynaa inaysan problem lahayn haddii la fahmo marka waxaanu dee u sheegaynaa dadku marka hore waa la shudaa iyadoo siira bacdima waa la xawlaa waa la dhaqaaleeyaa waa la xanaaneeyaa howlgal badan baa ku baxa kabacdigeed nacfigeeda loo dhacaa xagga dalagga haddaan u beerno dalagga dee wax badan baa ka soo baxa maanta waad aragtaan gelaydii inay beeran tahay macasartii way beeran tahay sanfalaawarkii waanu beeray waa saliid cadeedii sanfalaawar tahay wax kaleda wixii